اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، جيغ أو مالن سبت إيه تاريخ الإسلام كنا أمراس بلي تمي كوات سديدي أو ذي القعدة لنكسو سندك كنا أفر بخلي أفرتنات أو إسلام مركز نوافقسن مالن سبت إيه أو بلي اللي هاد يانا تضو مراس لما كنت تمي سغالك ما ببلاواني حديثكي تمي إلا مات إلهي سبحانه وتعالى هدينا ينفسح كتابك 40 النووي لإمام النووي رحمه الله تعالى. حديثكم أبني وريي أبو هريرة رضي الله تعالى عنه يا وريي ما بقى إيه دي إذن كشاكي حديث كان نبغى صلى الله عليه وسلم جوابين أسسيو ومدس انتي يو كفاي دي سيدان وقتي أو يرأو يو أدوينك يو روغان واني يو نسكو كتبان وحيابه معلاياني إيه oo ilaahay subxaana wa taala higiis ajar iyo abaalgudba lan ka helaan balanti abaalgud iyo ajar la ka hel isku dhaaf lukiyaab anti waqti jooyo ku dhumo ku bacdana ilaahay subxaana wa taala maalinta qiyaama markii ay hor istaagaan anti oo kashalaayaan waqtigii oo adduunyadii ku dhumiyaan. qala imaamu nawawi raximahu llahu tacaala imaamu nawawi ma baaray alxadiidu thani cashar xadiidka tumi in lamaad كتابك 40 النووي لإمام النووي رحمه الله تعالى مروي عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله تعالى عنه وعلى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. ومعنى شيء أي حديث؟ الحديث الثاني عشر إمام النووي رحمه الله تعالى إمام النووي ما بأري حديث كتمئن لمات مروي ما بلكوري أن أبي هريرة أبو هريرة لكوري عبد الرحمن بن صخر الدوسي اليماني رضي الله تعالى عنه قال أبو هريرة مري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي نبت جليد إن هريست ربي سبحانه وتعالى كركس حاطه ما بأري من حسن الإسلام المرء شخصك ميغل إيو بلانبا إسلام نمديس وناكشي ماي باكجره تركوهو انتوس إسكو كتابا ما وحيابو لا يعنيه أو دانتيس إيو الدنيا ديس إيو آخري ديس با إنين كجرنا مرك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي ما بأري من حسن الإسلام المرء مركز فسراس ما بك باللواس مر إذا كباللواس من حسن الإسلام المرء قفك ميجل إيو بلان حاب هذا إسلام نمذيس وناكشي ما بك جرى تركه انتبس إسكو كتابة ما وحيابه لا يعنيه أسون قسين وحيابه أسون قسين ميلن لجده الدنيا ديس إي آخر ديس مستقبل جاي iyo wanaagis iyo sharaftisba un qusayne walfaa'ida un ku helaan oo ilaahay higis ajarnanin ku qoraan intiis isku kutab waay. xadiithun xasanun xadiith wanaagsan waay rawaahu xadiidkan eba wariyey atirmidiyu imaamu tirmidiya wari fii sunanihi kitaabkiis sunanu tirmidiya ku wari wa gayruhu ay kale wariyey meenaha sunanka kale dadka kalena wariyeen a'imada kalena wariyeen hakada qaabkan oo xadiidkan un qoranya iyo wariyen. ikhwani fillah xadiidkan xadiid oo gaaban way oo nabiga sallallahu alayhi wasallam kelimado kooban usa ka hadali laakiin macnaha usa ka fadhiyo macna eedi eed un gudubin ah sida imaam an-nawawi raximahullahu ta'ala markii kitaabka awalkiis usa bilaaway muqaddimadiis ma baha ka sheegay kitaabka 40 an-nawawi markuu is axaadiista ku ururiyo intihan ku ururina ilaa axaadiis macnashu eedi eed qofka muslimka uu in ka faa'iideysto maane axaadiis ga gaabano oo markaas macnaha iyo ka hadalayni eedi eed un gudubin
intuusa aruriyow gaar ahaan ahaadiista oo nabiga sallallahu alayhi wasallam oo ka hadalayaan jawaamicul kalami kelimado oo macnashu eed iyo eed in bilaaran intii uu koobsado doono ma weli xadiidka nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kan ah kelimada yar way oo ah min xusni lislaami lmari tarkuhu malaa yacni shaqsiga islaamnimadiis faylahaantiye mayba ka jarte yacni intii isku kutab waxyaabaha waqtigiis dhumiya qofka bani aadamna ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadan mayba insheenay intiiuse ku faa'iidaysada anti yar oo cimrajay oo ilaahay subxaanahu watacaala anbarakeeyo kabacdina cumragaas intuusu ka faa'iidaysado haddiiuse ka faa'iidaysado waay maalinta qiyaama dadka oo farta ku dhigaayo oo ilaahu subxaanahu watacaala ku baryayo ilaahu adduunye leh halku mar inag weli anaha xumaay oo humaato ah oo camal ah yaa hagaajiye araanaqde haddiis waqtiga ka faa'iidaysa waay waayo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam mayba aray maalinta qiyaamaha afar shay ilaa shaqsiga la kuweydii naarna ma indiraw jannana ma indiraw mayba ka mid ah shayga oo la weydiiyo afartaas waqtigiis meel isuka dhammaay waqtigiis iyo cumrigiis meel isuka dhammaaya la weydiiye marka cumraga shayga inka qaali waay inka qaalisan oo noolal bani aadinka noolale bani aadanka mayba anka qaalisan cumro shay iyo waqti jay intuusa ka faa'iidaysada adduunye maadaama xillo gaaban iyo isku eta oo shaqsigani ilaahay subxaanahu watacaala is unsheeni cumrajeena xadidinya oo waqti mucayan ah lay ilaahay subxaanahu watacaala anka talaga intii adduunyada isruugow tumeeshan sana oo kaamil ana walloon ku fadaane dembigi isu suubiyo bananin qoraana haddii ilaahay subxaanahu watacaala eder konton sano oo kaamila ama lihidun isidisan oo anti nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam cumrigiis hay oo kale la sii tumeeshan sano lihidun iyo sidisan ku yar meehakin heri kort xisaabta noocaas oo kale inteeda galo la koofade tumeeshan sano maadaama ilaahay subxaanahu watacaala walba kiinka qorn waan cumragaad laba hidun iyo sideed sano leg ilaahay ka sii tumeeshan sano haddii laku gooy waa la yara heere tumeeshanta sana meega hamin oo marata aad hunduri korto meena hundurmada meega sii korta sunidooyinkaas marka aad hundurto markay la tuutaalay hundurmada meega nagdaas anta oo yar oo aada mashquulsanto aada ama shaqo aada ka jirto ilaahay subxaanahu watacaala cibaadad an cibaadaysadaana oo antiba a raashin weydiyaaso owlaada an shaqeeyaas meega nagdu korto tuutaalay iyo anti ilaahay subxaanahu watacaala aada hor surinta cibaadaysadaaso salaatukudaas meega nagdo korto inti quran aad akhrisadaas meega nagdo korto marka wal yara hakinbaxe oo antibi ilaahay subxaanahu watacaala aad cibaadaysadaasi kistoo yara hakinbaxe marka xillo oo aad waqto oo maalaayaani aada nafta aada ku dhumido maaba haysato mayba aragaase muslimiinta intiyo badan gaar ahaan una soomaalida leh kolay tusaalada haka qaadane qofa ma aragaase markii xilliga inka cibaada faylahayta oo ilaahay subxaanahu watacaala la caabuday ka mid ah oo xilligii soonka iyo maba argaase dhanka soonka inti lindeernaba inti turub iyo jaro iyo waxyaabaas oo kale hagada mayku weelaas xilliga soonka maba faday intii yacni waqtiga isku ku dhumi ilaa saxuurti laka deero oo waqti isku ku dhumi war waqtiga aada dhumiyaas oo maanta oo ilaahay subxaanahu watacaala usagasii intay ku sheenaas waqti aada dhumido mamaabahaysato may wele nabiga sallallahu alayhi wasallam mayba keliya min xusni lislaami lmari tarkuhu maala yacnihi shaqsiga muslimka ah megel i bilaanba islaamnimadiis faylahaantiya mayba ka jare yaani intii isku kutab waxyaabaha dantis iyo diintis iyo dadnimadiis iyo deegaankiisba sharaf iyo qiimo inayn hayn oo mustaqbalkiisba ilaahay subxaanahu watacaala inay ku qoraan waxyaabaha oo ilaahay subxaanahu watacaala lala hor istaago khayr balnayn ku qoraan intii usu isku kutab waay ikhwaani fillah xadiidka mayba nin faa'iideeyey qofka bani aadamka intii isu kutabo la fade waxyaaba usuun quseyna may kale faa'iideeyey micnaha haddii usu kutabo waxyaabahaas usuun quseyn islaamnimadiis wanaagshee ka jara haddii usu kutab waay ama isku mashquuli waxyaaba ama waqtigiis oo isku ku baabi'i waxyaaba usuun quseyno ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo abaalgudninayn ku qoraano mayba lamid ataa islaamnimadiis faylahaantiya maka dadaalna shaqsigaas islaamnimadiis waxyaaba oo dhaawaco oo ilaahay subxaanahu watacaala hegiis cadaablan kumutaysado iyo antii usa helaba.
maba su'aal ah marka shaqsiga ero kore haddii la alla uusa eraga waxyaabo xumaato ah bani aadinka kale iyo ka dhaga maayaan is ero kore markuu isu ku reeba war hooy waxyaabahan isku dhaaf ilaahay subxaana wa taala makiinka talagalna la er maya rasuulka sala allahu caleyhi wasalam meeray min xusni lislaami lmar'i tarkuhu maa laa ya'nihi qofka islaamnimadiis faylahaantiya mayba ka jire intii usa isku kutaba waxyaaba usan quseyn ee waxyaabahan anamiya qusey haddii usa khamro waraaba haddii usa humaato suubi haddii usa isbaaro dhakada haddii usa jidko gooy haddii habowgti balaanto ka siibid waxyaabahaas oo dhan walaan iqusey ma ah maybale xadiiskanga ka fahmi kor is ero kore maya waxyaabahaas mahagalaami ana liana alamru bilmacruufi wanahyu an lmunkari mima yani alinsaanu kulluh bani aadinka dhanba maba quseeya wanaag inti dadka fara xumaatadana dadka kareeba ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu mudun usa ka amaaniya ka mid ata ilaahay subxaana wa tacaala mabare waltakun minkum ummatu yaduuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna an lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun yaar ilaahay subxaana wa tacaala umudin koox ka mid noqotoy oo dadka kheyrka unku weraayano wanaaga dadka faraayano xumaatadana dadka ku reebayaan mabale kuwaas ilaahay hegiis kuwii inka liibani waay marka shaqsiga may ku fado markii usa wanaag iyo xumaato wanaaga la faro xumaatadana dadka ku reeba shaqsiga wanaaga la faray wanaaga sidii lan faray intuusan qaadado la fadee shaqsiga xumaatada la kureebana xumaatada la kureeba sidii unku reebta nooda lahaa intu isku dadaalo la fadee shaqsiga usa dadka farawna usuna markii usa araga arantun anami iqusayt intuusa aramay fadow may weele ilaahay subxaana wa tacaala mabeliya yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara wa quuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadan laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun kuwii alle inaba rumeeyayow nafsidiin iyo ehelkiinba iyo dadkiinba naar ku badbaadiya ya ilaahay subxaana wa tacaala markii aad wanaaga aad dadka farta maba awalan horta inteeda fartoonto wanaag dadka oo ehelkana haddana marka dhamaad adaga farta maba lamid ataadoo nafta iyo ehelkaba naarka badbaadidi oo kale lamid ato ikhwani fillah imaam nawawi raximahullahu tacaala xadiidkan oo min xusni lislaami lmar'i tarkuhu maala yacni markii ha arori kabacda qiso dhex marti abidar alghafari iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam sheegay abidar alghafari ma balaaray saxaabi oo saxaaba rasuulka sala allahu calayhi wasalam kamid ah waay oo micnaha kuwa ruwaada ama axaadiista wariyaan oo kitaabkan baninka kooyo doona kamid ah xadiis oo isu wariya uba ka jiraba marka sheekada dhex martay meba kamid ah abudar alghafari radiallahu tacaala canhu yaan ramaga sala allahu calayhi wasalam meba weydiiyey su-aal oo ah rasuulka ilaahayow ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiis meba ka aray micnaha fii suurat alacla aakhir je suxufi ibraahima wa muusa micnaha warqadooyin nabiyullaahi ibraahim la sii iyo warqadooyin nabiyullaahi muusa la sii warqadooyinkaas may ku qoranaay yaar marka abidar alghifaari radiallahu tacaala canhu ama rasuulka sala allahu alayhi wasalam ama suxufi ibraahima maba ku qoranaay yari yani tusaalooyin iyo maagmaagyaal oo qofka bani aadinka oo muslimka ah la kufado unti wal ku qaado waxyaabahaasoo ku qoranaay maba kamid ahaayo waxyaabaha ku qoranaay shaqsi walba usoola la hadalow yani qof allaalo qofkii araga qof oo la dulmiyo dulmiga intii isku dhaafo ama dadka dulmiga ku reeba maybaler ilaahay subxaana wa tacaala maba eray wallaahi naftay iyo cadamada iyo jalaalkee ka dhaaraday shaqsiga ingergaare oo la dulmi walow kaana kaafiran habahaada qof gaal ah may kale ku qoranaay qofka caaqilka ah mayba micnaha adduunyada intuusa rooga intuusa ku faa'iidaysada lankataa galay afar saacadood waqtigas intuusan qaybsada saacatun yunaajii fiiha rabbahu saacad oo rabbigiis usa la sheekaysado iyo wasaatan yatafakkar fii sunci illaahi subxaanahu watacaala ilaahay abuuristiis iyo weynantiis iyo cadamadiis intuusa ka fikir maywaale ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka meba ka eray ina fii khalqi samaawaati waalardi waikhtiraafi alleyl waannahaar la aayaati liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalard
macnaha cadamada ilaahay subxaana wataala laka fikiro, irka laka fikiro, ilaahay sidusan abuuro dhuulka buuro meel walba ada fiirida koonka ilaahay subxaana wataala dhan ada fiirida meeba ka mid ata cibaado oo ilaahay subxaana wataala shaqsi isku jiri ya ka mid ata marka saacadda saddexaad oo shaqsiga la kufado intuu isu ku faa'iidaysado maybaya waa saacatan yakhluu bidil jalaali wal ikhraam, saacadna intii rabbigis subxaanahu watacaala intii us ungaho cibaadaysado, saacadna intii nafsadiis iyo owlaadis in shaqaysado wal qobsad yalfaday markaa. Waayo rasuulka sallallahu calayhi wasalam xadiidka meeba kaliya min xusni alislaam almar'i tarkuhu ma laa yacnii, shaqsiga meel ibraanba islaamnimadiis faylahaantiya meba ka jirtee ama ka jire inta isku kutab waxyaabaha nafsadiis un quseyno oo waqtiis ku dhumo oo dhanba inta isku dhaafo lafadee marka oo waqtiisna ku faa'iidaysado. Waxyaabaha ku qornaay meba ka mid ee kitaabka yani ama waraaqahaas nabiyullaahi ibraahim calayhi salaatu wasalaam la sii shaqsiga caaqilka ah meba lafaday allaa yakuuna daacinan ilaa fii thalaathin, sidi shay maana waxyaabo kaleba inayska mashquulin sidiidi shay may hayaan ikhwaani fillah. Mayba ka mid ah tazawad lilmicaad, maalinta qiyaamaha zaad an qaaday zaadkana ada qaadadaas may waayeen yacnii cibaadada iyo camalka fayl iyo zaadkinagade ilaahay subxaanahu wataala mere watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wataquuni ya uli lalbaab, zaad qaadada zaadka la qaadadana kanka fayleen may waayeen ilaahay subxaanahu wataala obsidiis yanko fayla marka tazawad min addunyaa fa innaka laa tadri idaa janna alleylu hal taciishu ila alfajri, nin shaacira meeray tazawad min addunyaa addunyii zaadka qaaday fa innaka laa tadri ada ma ushiidi idaa janna alleylu habeenka markii usu mugdiyaaw hal taciishu ila alfajri beri deeri doonta mi deeri doonta ma ushiidi, laakiin geegu waqtiga ada faraxada ka haysata tarkuhu meelaha yacni waxyaabaha inti ada oo kiin quseyn intii ada isku kutabto shaqaysato camal fayla suubsato wal ilaahay subxaanahu watacaala raalli usukaey ada suubidoo la koofada marka tazawad min addunyaa fa innaka laa tadri ada ma ushiidi may waalay hal taciishu ila alfajri idaa janna alleylu hal taciishu ila alfajri, hamiinka markuu isu mugdiyaawa oo hamiinku waa amenaha iriida dheeda hal taciishu ila alfajri ilaa salaad subax deeri doonta mise ma deeri doonta ma ushiidi, sababtoo ah wa kam min saxiixin maata min ghayri cilla, meega qofood oo caafimaadkana ay ka sirnay meega qofood caafimaad markaas haysato maata min ghayri cilla cilad la-aan isku dhimati, meega qofood caafimaad qabto oo iyo oo meenaha caafimaad haddii la kiin sheekee haddii la hesli rogdeen oo gidaarkam laka eri dhimadi, wa kam min saqiimin caasha min xiina min addahri, meega qofood oo jirin oo nooladan ilaa sanadooyin kii xanuunsanaay ilaa sanadooyin nooladi oo ama meenaha ku kahay jiridna ku kahay laakiin haddii la caafimaad qabayna meenaha hor ku baxay, wa kam min caruusin zayanuha lizawjiha, shaacirkaas ma beleya meega qofood oo aroos eh haddii la aroos iyo laha qurhiyay baawurta laha wado oo arooska guuriya lileya ilaa idda marka la sheeneyn waqad uqbida arwaaxahum wahum laa yadiruun, yaani nafsadiyo bal laku qaadi kii arooska hayana nafta laku qaadi ama gabirtii aroos tahayti nafta laku qaadi, wa kam min fata asbaha am wa amsa daaxikan, meega qofood oo dhallinyaro eh oo waa bariisati ama galabaysati iyo isku qosolayan oo isku huulowayan isku rurroorayan iska baashalayan dhallinyarta la sheekaysadayan ya waqad nusijad akfaanuhu wahuwa laa yadri, uu kana ma balanka tala intii qabri muhooyid oo kafantisna dukaanka laa ku gooyahay kafantisna dukaanka laa ku gooyahay, sidaas dartee shaqsiga muslimka ee mayba la kufaday sida armood intuu isku dadaalo oo amrigis dhan ku dhamaayo tazawad lilmucaad, mayba ka mid ah meelo ada annagadaas oo makaan hooyidka oo aakhara u siiyo intii ada dadaalo, wamunatan lilmacaashi meenaha intii adduunyada ada noolan meenaha ada ka dadaala meenaha waxyaabihii ada caamal lahayd xalaal iyo xaaran intii ada shal saarad, waladatan fii ghayri muxaram intii ada ka raaxaysato ma aansad waxyaabaha xaaranta inhaynana intii ada ma aansad ada aant. Abu Dharr al-Ghafari radiyallahu ta'ala anhu nabaga sallallahu alayhi wasallam may kala weydiiyey rasuulki ilaahay waari bi abi anta wa ummi fama kana fi suhfi Musa alayhi salaam,
نبي الله موسى وضل سيين ما يكون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إله مري كانت عبرا كلها وراقول لسي نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام كل شو ما بحينا وحيابه إبر قاذ شيء ولا كإبر قاذ ومركي هذا لكن أخري إسلام مركي هندو هذا في ذس بريروجز أذوق قاذس حديث كان من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعني وفك إسلام نمدس فإلا هانتيس ما بك جرته أنتيس إسكو كتب وحيابه أصنق قصين ما بك مدحاي وحيابه كقرن كت منها وراقه نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام لسي رسولك صلى الله عليه وسلم ما برب عجبا لأمر عجبا لمن أيقن بالنار كيف يضحك وحيابه كقرن ما بك مده أرياب وعي لانكي جيج يقين سيد انتي النار قدام بيته إله سبحانه وتعالى لحساب تما أسوأجيه الدنيا أنت أسروه سيد يقبص لمر سيد كفرحه وسؤال النار بك قدام بيته أسوأجيه شخصي مسلم كان مركوس النار توس اوغاده ما بلف ده انتوس مروق درم جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم انتوس كوي مركا سمر اويو جبريل اويو كوي ميك داري والله النار تمرك ان ارغي يا ما بلي يا بقابك اي ان ابورنته يا قابك الى سبحانه وتعالى ددكن كتلغلي خاركوس عذابو ما بيقين سدي اوغاده انت شخص بنك بيت بدنه شخص انت انك بيت بعدن جبريل عليه السلام وملائك وملك ملائكه الله سبحانه وتعالى كمد اه يساس لي ويهي وسؤالنا بلين غليان وسؤال معصوم اه وسؤال دين باوان يا رسولك صلى الله عليه وسلم انك وسؤ يمر مرك النبي صلى الله عليه وسلم مري عجبا ما بياب له لمن ايقنا بالنار لكن النار يقين سدي كيف يضحك سدن قصله maykale ko qornay wa ajaba maykale yable liman ay qana bil maut lanki intu su dhimado yaqini kayfa yafrah oo geeriba ka dambeeyto dhimashaba ka dambeeyd sida in farxe wa ajaban may bayable liman ra ad dunya lanki ad dunyu us aragay wa taqallubha iyo gudgudunshi oo bi ahliha ad dunyu lku gudgudume oo lku tabo oo maalan maalama kooban inta iyo ata lanki ogaadi sida marka وهو يضم أنه إليها سدى إنجيل ذا سدى إنسك مشغولي الدنيا شريدي وعجبا ما بيابله لمن أيقنا بالقدر لانك قدرك إلهي يوم قادرت أنت إلهي ولي أسحقوري شرقي وخيرب أسحقوري ثم وهو يضحك لكن مركزنا أصول سدى إنهناك مقادرت إلهي مركوسة أو منها الديرت لباتو الديرت حنونك أسو الدير oo hooga yar lacag yar u soo dhid sida in hinaaga oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala meenaha inna abanya meen naxrisada dadka dhameenaha nololiyo faylata ana lay meenaha anta li in ku koysadan ere wa ajaban may balliyable liman ay qana bil hisabi lanki Ilaahay subhanahu wa ta'ala yaqini inta biritu usul kulmo doon oo la hisaabta mudoon wa huwa la ya'mal oo hadan amal anu suubsadan أبو ذر الغفاري ماري مارك بأبي أنت وأمي آذي أوكي أيكي فرض رسولك إلهيو هل بقي مما كان في صحفه ما شيء هكو هري لماذا كتاب أو نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام لسي أو راقوغاس إي نبي الله إبراهيم والهكو هري جري نعم يا رسولك صلى الله عليه وسلم أبو ذر مبهك هري قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربي فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إلى آخر السورة أبو ذر الغفاري ماري بأبي أنت وأمي رسولك إلهي وآذي أو كأيكي فرضة إن دردار مركز حد بساس أتدردار إسي رسولك صلى الله عليه وسلم ماري أوصيك بتقوى الله عز وجل فإنه الرأس أمرك كله إلهي التقوى ديس وأنت أدوك أبسط يكي دردار مي ما يولي التقوى داس يامرك أمر والبه يوكل مياس أمرها أمرك أغنب تاسي الرأسين أما مدنك أبو ذر الغفاري ما أرى رسولك إله إن منها إن زيادة إن زيادة يعني ما بإن زيادة سواند عليك بتلاوة القرآن رسولك صلى الله عليه وسلم أبو ذر مرول بقرآنك الكريم كأخري وذكر الله كثيرا إله الحس إبضي يذكرك في السماء إله مركز أصنك حسي سمدك حسي أبو ذر ما أرى رسولك إله إن زيادة هذا رسولك صلى الله عليه وسلم ما أرى عليك بالجهاد جهاد كددال فإنه رهبانية المؤمنين أبو ذر الغفار ماري إن زيادي عليك بالصمت رسولك صلى الله عليه وسلم هذا ماري عام ستانك بضيه فإنه مضردة للشيطان عنك شيطان قول لعرى ذي وعون لك على أمر دينك كالمنسي كين أتا أمورها دينتان كالمي كين أتا
marka ikhwani fillah xadiiskan faa'iidada uu ku weyn una ka dareeman oo nabiga sallallahu alayhi wasallam markuu isleey min xusnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yacni mayba kamid ah shaqsiga horta intuusu ka faa'iidaysid waqtiga uu saxmaray haddii uusan ka faa'iidaysid waay maalinta qiyaamaha sida uun hor haan sheegnay mayba kamid noqday dadka ilaahay subxaanahu watacaala markii hor istaaga oo ilaahay ka dalbadow intii adduunyad lahangnaga oo amal yahay hagaaji taasna marna ma dhihi karto ilaahay subxaanahu watacaala markaasa mebeliya markii shaqsigan usa er ilaahayow irjicuunii lacallii acmalu saalihan fi maa tarakt kallaa maya ayaa la leeyay innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa kelmad afkahaasku ku batiyu taas aakhari rugdi adduunyaha ku tagti xilligii aada waqtigii aada ka faa'iidaysad laaytaha ku faa'iidaysad waayti islaamnimada wanaagsha meba ka jira intii aada ku tagti waxyaaba aada keen qusayn waxyaaba aada keen qusayna waqtiga ka dhammaysati kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluha afka batu ulaas ma leelale mar afka batu waay taas huwa qaa'iluha kelmad isku dhawaaqi waay ya ilaahi subxaanahu wataala aayad kale ilaahi subxaanahu wataala meba kaleya awalam nucamirkum war cumro ma siinsiinee markii naarta la geli laluka guba lanku owaad ilaahay halmarle adduunka ijey ilaah halmarle adduunka ijey hasha dhaysade humaatidii aan hasuubiyay humaati hagaajiye hadde ha tuusiyele mer awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar war cumro oo qof waana qaadadaw oo usa kuwaana qaadado kor ma siinsiine wajaa'akum nadiir nabi maxamada siinkooy hortin allah ka dhamadi hortin allah ka jiridi ciriha siinku bati tuman sin amina tum ishan sini dirtin lihidun sini la siinsi lihidun sida sini la siinsi konton sini la siinsi abra'in sana ya la siinsi mahanku faa'iidaysid waytin wajaa'akum nadiir wamaa lidhaalimiina min ansaar ya ilaahi subxaanahu wataala limar dhaalimiint kuwii oo waqtiga iyo ka faa'iidaysid waayeen qof ingargaarow geeg ma leh ilaahi subxaanahu wataala rasuulkiisuna sallallahu alayhi wasallam sidaad horahan ogaati ma eray maalinta qiyaama markii banaanka qiyaama sida lunsurinyo shaqsiga haddii ahlulljanna u siiyey ama ahlunnaar u siiyey naar ma indir ama janno ma indir ilaa lakuweydi afar su-aalood can cumrihi fii maa afnaah cumrigiis wali usa ku dhammaay cumriga may bax galay marka yacnii waqtigiis yaha galay an cumrihi fii maa afnaah wa an maalihi fii maa anfaqa fii maa facalahu yacni maalkii ilaahay subxaanahu wataala siiyeyn meeli awalan usakasheeni iyo meeli usukbi inti mina awalan xaaranha ka shaqeeyay markeeda biyaasayna intee ka dhiibti shaleeme ka furtay masruxooyinka ku furtay turuba ka dheelay gamaara ka dheelay jaada ka gadatay sukuriyada ku waraabtay bilaan xunxunga siiday intee ka dhiibti mar intee jeyti ikhwani fillah alxadiisu thani cashara مرويا إمام نووي رحمه الله تعالى مري الحديث الثاني عشر حديث كتم إلا مات مروي مبل كوري أن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة مري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي نبت قلي نحر يسترب سبحانه وتعالى كوركس حاتو ما يبا أري من حسن الإسلام المرئي شخصك ميل يبلان به منا إسلام نمدس فإلحانتيه ما يبا كجرته تركه أنت اسكو كتاب ما وحيابه لا يعنيه أن قصين حديث حسن حديث ناكسن رواه الترمذي وري وغيره الترمذي غير كسن وري هكذا قاب كان حديث قصن قرين يأم وريين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني ما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم والله سبحانه وتعالى أعلم.